bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu idilahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan kuna soo dhawaada wararkii caalamka oo idinkaga imanaya xarunta dhexe t v ga caalamiga ee kalsan ee magaalada london. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigu cabdillaahi xuseen maariya. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu dooroon wasiirka gaashaandhigga oo maanta lacag ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha soomaaliya iyo xiisad colaaleed oo ka taagan inta u dhexaysa Puntland iyo galmudug magaalada ku taal ee Gaalkacyo kadib markii laba ciidan oo kala taabaxsan maamul goboleedyada galmudug iyo Puntland ay isku hor fariisteen halkaas, iyo war degdega oo ka imanaya duqeyn ka dhacday magaalada Garbaharay ee gobolka Gedo, magaalada Jowhar oo dhanka ganacsigana laga dareemayo horumar saa'idatan iyo intii lagu dhawaaqay intay ay noqotay xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Wararka caalamka aan idiin haynana waxaa ugu dooran waddanka Maraykanka oo dhammaanba ka saaraya Soomaalida aan haysan sharciga ee ku nool waddanka Maraykanka, ha ku jireen kuwa iyagu sharciga sugaya iyo kuwa sharci leh oo markaa dembiya ka galay waddankaba. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo fitan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa maanta lacag ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha Soomaaliya. Wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed ayaa ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha lacag dhan 150,000 oo dollar, lacagtaas oo laga soo ururiyey baa la yiri mishahaarka ciidamada milatariga Soomaaliya oo laga jarjaray. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa wasiirka difaaca uga mahadceliyey lacagtaas ka soo ururiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxayna guddigu sheegeen in wax lagu farxay tahay in ciidamada milatariga oo aan mushahaar ku filan iyagu qaadan inta badanaaba uu ka maqan yahay mushahaarkooduna inay gunnooyin ama lacaga yaryar iska jareen ay u ururiyeen si ay uga qayb qaataan gurmadka dadka ay abaaruhu aafeeyeen ee waddanka Soomaaliya ku dhaqan. Dhanka kalena, xiisad u dhexaysa Puntland iyo galmudug ayaa maanta ka taagan magaalada Gaalkacyo. Xiisadan u dhexaysa maamulada Puntland iyo galmudug ayaa maanta ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana xiisadu ay timid kadib markii la sheegay in maamulka Puntland ay sheegeen inay bilaabeen dhisidda garoonka magaalada Gaalkacyo. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Mudug ee maamulka galmudug Cabdi Xuseen Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan aqbalin in Puntland ay dhisto garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo, isagoo markaa carabka ku dhuftay inuu garoonkaasi uu yahay mid u dhexeeya ama hanti u dhexaysa labada dowlad goboleed ee Puntland iyo galmudug. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee galmudug ayaa ka dhigay dagaal ka dhasha dhismaha garoonka oo ay Puntland ku sameynayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Dhanka kalena, xiriir aanu la sameynay mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee Puntland ayay noo suurtageli weyday inaanu helno. Wararka imanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed ay ka dhacday Xalayto, gobolkaas deegaanka laydha Eelaadde ee gobolka Gedo, ayaa la sheegaya inay xalay diyaarado dagaal oo loo malaynayo inay leeyihiin ciidamada waddanka Kenya ay duqeyn ka geysteen. Duqeyntaas oo ay u geysteen saldhigyo ay ku sheegeen inay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Eelaadde. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Eelaadde ayaa sheegay in ilaa iyo 4 gantaal ay diyaaraduhu ku dhufteen saldhig Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in deegaan ku dhow Eelaadde oo Yurkud lagu magacaabo ay isna duqeeyeen diyaaradaha dagaalku. Halka aad warkaas ka daawanaysaan waa xarunta dhexe t v ga caalamiga ee kalsan ee magaalada London. Ahlusunna ayaa shuruud adag ku xirtay wadahadal ay la gasho dowlad goboleedka galmudug. Maamulka isku magacaabay gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay diideen inay wadahadallo dowladda dhexe ay garwadeen ka tahay oo ay yeelanayaan galmudug iyo Ahlusunna ay kasoo qayb galaan. Wadahadalladan oo ka furmi lahaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa uu ku casumay maamul goboleedka galmudug iyo Ahlusunna. Inkastoo oo xubno ka tirsan maamul goboleedka galmudug ay yimaadeen amaba kusoo xaadireen magaalada Muqdisho, haddana cid matalaysa ururka Ahlusunna Waljamaaca weli ma ay iman magaalada Muqdisho, iyadoo dib loo dhigay doorashadii madaxweynaha maamul goboleedka galmudug oo la doonayey in la qabto 10-kii bishan aynu soo dhaafnay ayaa iminka waxaa dib loo dhigay ilaa iyo 30-ka, walow maanta ay taariikhdu tahay 15 oo ay 15 beri ka harsan tahay. Ahlusunna Waljamaacanana aysan ka soo muuqan wadahadalkii dowladda dhexe federaalku ay ugu yeertay inay la gasho maamul goboleedka galmudug. Magaalada Jowhar ayaa caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle
ayaa ganacsiga magaaladaasi uu kor u kacay tan iyo markii loo magacaabay inay tahay magaalo madaxda maamul goboleedka Hirshabelle. Wariyaha iyaga magaalada Jawhar, wariye Cabdiraxmaan Wadani, ayaa umurtaas eegaya. magaalada Jawhar oo ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadda waxaa ka muuqda isbeddello kala duwan tan iyo markii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cusubleh, iyadoona ay jireen abaaro ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe. TV-ga caalamiga Kalsan ayaa maanta waxa uu koorgalay xaaladda dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. magaalada Jawhar ayaa ka duwan sidii hore marka loo eego horumarka ay gaareen shacabka ku nool magaalada, iyadoona ay jiraan dad ku soo barakacay magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwa oo ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. waxaa jira dhismo cusub oo lagu soo kordhiyay magaalada, iyadoona ay dhiseen dad qurba joog ah islamarkaana ka yimid dalka dibadiisa islamarkaan hadda ku sugan qaybteedba magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabelle. magaalada Jawhar ayaa waxaa ku yaal laba suuq oo ay ku ganacsadaan dadka ku nool magaalada, iyadoona lagu kala yimaado degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. sidoo kale magaalada ayaa waxaa ku soo biiray bajaajyo aad u fara badan, iyagoona ay kaasteen shakhsiyaad islamarkaana hadda ay ka wada shaqeeyaan xaafadaha magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. sidoo kale carwooyin hor leh ayaa magaalada laga daafuray, waxaana jirta hadda in laga dareemayo magaalada koboc dhaqaale marka loo eego abaarihii ka jiray gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dadka ku nool magaalada Jawhar ay yihiin dad beera tacbato, xoolo dhaqato iyo ganacsato. waxaana jireen cid si rasmi u garab istaagta shacabka ku nool magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, hayeeshee waxa ay yihiin dad iyaga iskood u shaqeysta. waxaana sidoo kale magaalada ku sugan dad murugmaalata isla markaana ka shaqeysta suuqyada magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. haddaba aynu ku hormarno qaabka ganacsada carwooyinka ku leh magaalada ay u ganacsadaan magaalada, iyo weliba dareenkooda ku aadan isbeddelka ka jira magaalada Jawhar iyo abaarihii ka jiray gobolka Shabeellaha Dhexe oo hadda u muuqda in ay ka bogsoonayaan shacabka ku nool magaalada Jawhar. marka alaabta hadda maasha allah uun qiimihii meesha la marayo waa wanaagsan yahay, laakiin uun beec lacag ayaa jirin, dadka wax iibsana ayaa jirin. isbedelka hadda yani ma aragtay ula muuqda in abaaraha aan ugu baxayn aadan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay in badan abaaro badan ayaan ku jirna, laakiin hadda waxaan muuqaal ahaan aragnay wabigii Shabeelle inuu macnaha dib u biyo keenay, marka sidaas darteed farxad ahaan waxaan isleeyahay. abaarti yani ma aragtay dadka oo dhan yani ma aragtay biyihii dad haysay hadda kadib in laga baxay ila taa, maxaa yeelay ayadoo aan xilligan aan xilligi roobka aan sugayna ay tahay, aadan ugu faraxsanahay inuu wabiga u imaado. qiimaha kabar markaad aad dharka aad ka iibisan dadka iyo ebelba qiimaha aad siin jirtan isbeddel ku yimid? walaahi aad iyo aad ugu wanaagsan tahay, qiimaha aan dharka aan geli jirna waa wax isbeddel kuma imaan, isla qiimihii ayaan iibinaa inkastoo yani dambe hadda naga sii. marka waxaan rajaynaynaa inuu hadda miciishadii sidii hore maadaama hadda sarifkii hadda koro sii aaday abal qiimihii hore oo isbuucii hore lagadi jiray, hadda isbuucan lama gadi karo, ilaan waxaa yeelay sarifkiis sare u kacay badeecadaama uu ilaahay noo keenay ganacsigii iyo wixii dhan oo barwaaqadeena ilaahay noo muujiyey. horta ilaah ayaa mahadaasi iskale. markii hore intii abaarooyinkan i waxaan jireen waxyaalo fara badan, dhibaatooyin fara badan ayaa macnaha bulshadii ku soo jeedatay. hadda laakiin alxamdulilah mahadaas ilaah baa iskale. imtixaan fara badan waa soo wada marnay, imtixaankaasina waa wax ilaahay horta loogu talagalay. dhamoodii aan ku dhahay waxaanu dhar oo ii tuuran waawa bilaabatay bu waxay ka mid tahay nimcada ilaahay oo noogu talagalay. si kastaba haatee magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa hadda laga dareemayaa horumar dhanka ganacsiga, iyadoona magaalada hadda ay soo gaarayaan dad qurba joog ah islamarkaana doonaya in maalgashi ay ku sameystaan magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, Jawhar. halka aad warkaas ka daawanaysaan waa xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa maanta hor yimid golaha wakiilada qaranka kana warbixiyey shaqada ay u hayaan Somaliland. iminkana wararkii caalamka.
waddanka Mareykanka ayaa dalkiisa ka saaray idil ahaan Soomaalida aan haysan wax sharci ah oo ay dalkaas ku joogaan. Ciidamada ammaanka Mareykanka ayaa bilaabay qabqabashada dadka ajaanibta ah sharciga aan haysan iyaga oo 10 Soomaali ah toddobaadkan gudihiisa ka qabtay magaalada Atlanta ee dhacda bariga waddanka Mareykanka. Dadkana ciidamada ammaanka iyo laanta socdaalku beegsanayaan ayaa isugu jira dad aan sharci lahayn iyo kuwa sharci ka maqan yahay balse dambi galay. Dadkan ayaa guryahooda iyo suuqyada magaalada Atlanta laga soo qabqabtay. Gudoomiyaha ururka Soomaalida ee magaalada Atlanta Umar Abukar Shiqi ayaa sheegay in jaaliyada Soomaalidu ay aad uga walaacsan tahay talabada cusub ee waddanka Mareykanka uu qaadayo. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dambiyada dadka qaar ay galeen ay yihiin dambiyo aad u fudud oo aan istaahilin in qofka lagaga saaro waddanka Mareykanka laguna celiyo Soomaaliya oo haatan duruufo adag oo nololeed ay ka jiraan. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamid oo aad ka daawanayseen xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan oo aan idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdillaahi Xuseen Maariya, waxaan idinkaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan.